Anu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanka Muri ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegayaa in halka dadka ku nool ay arkeen meydka laba nin oo la sheegay inay gowracnaayeen lagana helay xaafad ka mid ah xaafadaha deegaanka Muri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka oo la hadlay dalsan ayaa sheegay inay argagax iyo walwal weyn ay dareemeen kadib markii ay arkeen meydka labada nin oo markaasi la yaqiinay isla markaana iyagu oo gowracan laga helay mid ka mid ah xaafadaha deegaanka Muri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Muri ayaa hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qiyaastii uu jiraa 15 kiilomitir. Dadka deegaanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in ay la yaaban yihiin cidda gowracday labada nin oo deegaanka laga yaqiinay islamarkaana meydkooda un la arkay, islamarkaana ay sheegeen inaanay garanaynin cidda gowracday iyo weliba ujeeddada ka dambaysa, hase yeeshee un laga yaqiinay deegaanka. Labada nin ee gowracan ayaa waxaa la sheegay in markaasi lasoo dhigay xaafad ka tirsan deegaanka Muri ee Shabeellaha Hoose, islamarkaana aan ilaa iyo hadda la aqoonin. Dadka ka dambeeyey waa markii ugu horreysay sida dadka deegaanku ay u sheegeen dalsan oo dhacdo noocan oo kale ah lagu arkay deegaanka Muri ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, una jira wax ka yar 15 kiilomitir. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo aanu la xiriirnay ilaa iyo hadda wax faahfaahin rasmi ah kama uusan bixin, ha yeeshee waxa ay sheegeen inay maqleen dhacdadan iyo sidoo kale waxyaabaha ku xiriirna aynay la wadaagi doonaan warbaahinta marka ay soo dhammaystiraan macluumaadka.